halkan waa tarmaanta idii akhriyada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socodsiina idiin soo gudbiyno warar warbixinno waraysiyo aan qabanno wiik kasta haddii aad tamarka ugu horreysay boggan fadlan sabskraib ku samey youtube channelkanaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada haddaad mar hore ku samaysana mahadsan halkan waa tarmaan tv akhriyada qadarinta qiimaha mudan nagala socodsiina idiin soo gudbiyno waraysi khaas ah tarmaan tv waa tvgiin wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka codka lahayn ee soomaaliyeed fadlan gala youtubeka tarmaan tv halkaasood ka heli doonto in ka badan 1000 video oo aanu qabanay last 3 years oonu ka hadlaynay siyaasadda geeska africa dagaalada ka socda dalka ethiopia doorashada dalka soomaaliya jahawareerka geeska africa oo dhan oo ah dheerinka karayo furka tuuraya waxaad halkaa ka ogaan doontaa xoog badan oo kaa daahsooneyd oo ku saabsan siyaasadda geeska africa waxaa khadka taleefon kula xidhiidhnay jamaal sheekh ibraahim oon ka wareysanayna xaaladda cusub oo hadda soo kordhay waxaa dhammaan booda laga qaaday maxaabiistii u xunaa siyaasadda oo ay ka mid ahaayeen qowmiyadaha kaleeto waa qowmiyadda oromada xabashada iyo tigreega ayaa la sii daayey waxaa xabsiga lagu reebay qowmiyadda soomaalida siyaasiyiinta u xidhnaa arrimahaasaan ka waraysanna waxaa kalifay in siyaasiyiinta soomaalida laga reebo cafiska loo fidiyey ama siideynta la sii daayey waxaa sababay waxaan kaloo jabaal ka waraysanaynaa iyadana ergiga gaarka ah ee geeska africa jeffrey felteman oo isagana xilka ka tegaya isagana xilka tegaya lana magacaabay nin kale oo muxuu ahaa safiirka dalka maraykanka u fadhiyey dalka turkiga oo khabiir weyna arrimahaasaan ka waraysanaynaa jamaal sheekh ibraahim warka kusoo warbaahinta tarmaan tv arrimaha maanta soo kordhay waxaa ka mid a in maxaabiistii oromada kuwii xabashida iyo tigreegaba ninkii aasaasay tigreega oo laga soo qabtay xilliga dagaalka uu ka socday xilliga tigreega sanadkii horeeto 2020-kii oo magaciisa lagu magacaabo sabahet nega oo tigreega ahaa ninkii aasaasayba t b l f oo markaasi ay dowladda ethiopia ay markaasi ku faanaysay inay soo qabteen ninkii aasaasay maantana la cafiyey haddaba maxaa kalifay in maxaabiistan la sii daayo kuwii soomaalida ee siyaasadda u xidhnaa muddo ka badan 3 saniyo badhna aan la hadal qaadin ilaa haddana ay xabsiga ku jiraan tilmaan tv injineer axmed daawadayaasheena salaamaya xaaladan cusub dabcan inay soo socoto waa sii laga sii hadlayay in badanna in aanu xal soo dhawaan jeeno maxaabiista siyaasadda ooda laga qaado waxaynu wareysiyadeenii ugu dhowaa maalin aynu ka hadlaynay in haddii aan maxaabiista la sii daynin inaynan noqonaynin wadahadal iyo xal iyo siyaasadeed militarina inaynan keenaynin lasting solution ama haddii la sii daayo maxaabiistana waxaa loo dhigayay in qowmiyadda siiba oromado kale iyo in lagu sasabayo lagu dejinayo xaaladdu dabcan waxa weeyaan waa mid ay ku qasban tahay xukuumadda b b iyo abi ay ku qasban yihiin inay maxaabiistan ay ooda ay ka qaadaan isbeddelka siyaasadeed geopoliticska ku yimidna waxa weeyaan qeyb weyn bay ka tahay sida warbixinta hore kusoo sheegtay ergigii gaarka aha ee maraykanka geeska africa jeffrey feltman ayaa waxa weeyaan wuxuu ahaa appointmentkiisu hal sano buu ahaa 12 bilood markii bishii 9-aad hadda ay u gashay ayuu isaga laftiisu markaas inuu horey inuu si degdega uga fadhiisto markaa uu go-aansaday waxyaabo badan oo markaas uu isaga laftiisu qorshihiisii inuu sameeyo ahayd samaysmin laakiin inuu ergiga cusub ee iman doonana waqti uu sii siiyo si uu xaaladda durba meel ugala qabsado because xaaladii geeska africa ayaa waxay kasii daadegaysaa meel aan hadhowd waxba laga qaban marka 3-daa bilood ee u haray wuxuu goostay in uu ergiga cusubi uu isagu sii bilaabo oo markaas uu isaguna saxaad u baneeyo ergigan cusub waa nin safiir oo khabiira kana daayar sida la sheegayo isla markaana garaanka turkiga iyo middle eastigaba aadna khabiir uga isla markaana waqtigiisu ka dheer yahay appointmentkiisu sida kan oo kale almost like permanent time oo kale ah marka muddo fara badan ayuu joogi doonaa siday u badan tahay qorshihiisuna waxa weeyaan waa qorsho ay dowladda maraykanka iyo reer galbeedkuna ay 100% ay markaas fududaynayaan taageersan yihiin haddana sida muuqata already turkiga iyo
dama kale oo Middle East uu ka mid yihiin imaaraadkii oo reerooyinkii jimcaha uu kulmay oo maxaan ku lahaa waxaa ku wadahadal buu already la bilaabay in xaaladan qaybtay ka noqon lahaayeen waxa kala gudboon mowqifka Maraykanka wuxuu dhan waadiyay taasina waxaa dhici karaysa inay signal u tahay actionka dhowaada biyo qaaday oo ah inayna sii socon doonin ama waari doonin taageeradii droneska iyo technologyga Turkiga. Turkiguna dabcan waxa weeyaan dowlad ahaan iyo state ahaanba waxa u dana isagu in wadan ama state inuu xiriir la yeesho oo dowladahan ama maamulka isbedelaya inaana dantooda joogtada ama interestkooda muhiimka inaan ku jiraynin oo maamulka yimaadaaba uu ku qasbanaanayo wixii markaa dee labada wadan ka dhexeeya inuu la sii wado laakiin wadanka difaaciisu meesha kuma jirin wadan la difaacaya oo banaan laga yimid ma jiro laakiin wadan qowmiyada ka tirsan baabiinayo ku duuleyn buu ahaa sheekada keliya markaa logica ahayd waxay ahayd in ayna adisaaba ayna macnaha qas iyo dagaal ayna ka dhicin qoladan jabadihii ay dib uga istaagaan laakiin waxaa meeshii hadda qolo horumaa oo sida daadkii meeboba uxulaysa inaan lagu joogtayn karaynin in lagu celiyo ama lagu hakiyo drones iyo diyaarada yaroo korka afuga socda maxaabiista hadday nagu soo noqono way iska caddahay Itoobiya tacadigeeda iyo takoorkeeda iyo gumaysigeedu in ay qowmiyadaha qaarna ay yihiin in ay Soomaalidu weli macnaha second class citizen inay cadaaladda iyo maamulka iyo xaqsoorka iyo wax walba ay ka tahay marka dhibaatadii awlina haysatay oo weliba ceebtaas oo lagu sii faanay ayaa maanta sii taagan siyaasadna waxaa laga dhiganayaa in innaga Soomaalida dhexdeeda wixii aynu dembi aynu kala galnay inuu cid kale ay ka dhigato macnaha wax ay nagu kala taroosho oo nagu kala qaybiso inaga dhexdeena waxaynu kala galnay dabcan waxa weeyaan kadiyo maxaa geed iyo garb baynu lahaan kartaa oo waxa weeyaan maxkamada ay deegaanka Soomaalida in Soomaali wixii ay isku haysato markaas ama xasuuq ha noqoto ama dembi kale ha noqoto inay gartaa halkaa lagu qaadan lahayd laakiin maxaabiis daadsaaba ku xidhan inaan kii Soomaaliyeed oo haysanma laga yaabaa in ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay faragelisay arintan oo ay dhaheen muxuu ah maxaabiista Soomaalida ha xidhnaadaan oo maamulka deegaanka Soomaalidu ay markaas khalkhal ka qabaan in madaxweynihii horeeta iyo siyaasiyiintii horeeta ee Soomaalida ay soo baxaan ma laga yaabaa arrintaas inay xagga jijiga ay ka socoto oo Cabdi Axmed markaas pressure ay ku wasaareen labada arrimood waxa weeyaan waa logic waana suuragal waana sida ay tahay Itoobiya oo dadka Soomaalidu uu ka yahay marka horeba qof manaa second class citizen uu ka yahay oo xeerka iyo sharciga qabta ama xeerka iyo sharciga difaaca qowmiyadahan kale Itoobiya maxaan ku lahaa first classka first classka ahaa sida oromada iyo axmaanada qoloyinkan kale in ay dadkan Soomaalida iyo qowmiyadiina oo kaleo sida bishanguulka iyo gumiska iyo inayna marka horeba ayna saa usii dad muwaadiniin oo xeerka iyo sharciga Itoobiya iyo cadaalada Itoobiya kolnaba ay difaacaysa ayna ahay sharciga lagu qaadayaana dee uu noqdo marka horeba wuxuu dambiil iska ahaa oo waxa weeyaan qofka Soomaaliga xataa waxa weeyaan sida aynu ognahay hadda haddii tuugu magaalada uu qof uu ku dhaco sida ayaamahanba kama dhacaysi qof muwaadin uu ku boobo qofka tuuga axmaarkii ma noqonayo dembiilo ma noqonayo qofka Soomaaliga iska dembiila haddiiba ayba isqabsadaanba marka abiina waxa weeyaan project u gaara ayuu waxa weeyaan siyaasiyiinta ku xidhan meesha uu ku haystaa caruur yareer baa ku xidhan 13 jira cabdina waxa weeyaan personali buu isagu haystaa waxa weeyaan personali ba isugu dhacay because abi waxa weeyaan waxyaabaha uu kilifay waxaa ka mid ahay waxyaabahi isku dhici qowmiyadda Soomaalida iyo oromada oromada waxa weeyaan
iskiinka aabihii baa iska laha la mugarta waxa weyaan nin maxaan ku idhaha madaxan wariyalo wax badanasan jirin buu ahaa laakiin waxa weyaan ninka qorshaha iyo wax walba sameynayay kaasoo ahaamarkaa markii dambana dhex ordayay qolooyinkii kheyrada ahaa waxa wax gumaadayana dee squar teamkiisa la odhan karayo haddadana waxa weeyaan arrinku laba mid aa soo dejisay in maxaabiistaana sii daayo dabcan sidaa sheegay ridihii kaalmada adduunka bii taageeraya oo soo xirxigmaya dembiyadii ka dhacayay meesha oo markaas iyaga laftoodu xisaabtan adag noqonayo oo sida ay joornaalada qorayeen ahaa in uu macnaha maamulka Washington ama Biden uu akaanta ama uu ku qaado uu kula xisaabtamo waxyaabaha Ethiopia ka dhacaya abiy oo accountable looga dhigo sida ay noognahay arrinta ka dhacday gobollada waqooyi Ethiopia ama kilinka Tigrayga waxyaabaha ka dhacay iyo ifal xataa kilinka xamaarada wax ka dhacay iyo kilinka oromadaba intuu abiy yimid waxa weeyaan malaayiin baa barakacday malaayiinna waa naf weyday malaayiinna waa maxaan ku idhaha duruugoodii waxoodiibaa macnaha baabaay ethiopia siday noognahay dhaqaalaheedu siduu ahaa wadamada africa ugu horeeya koritaanka buu ahaa maantana waxa weeyaan wuxuu taagan yahay burbur buu taagan yahay dhaqaalbarar xun baa ka jira meel walba meel walba waxa weeyaan seer barkiiba cerkaasa khasmadii dowladdu waxa weeyaan waxay maraysaa sagxadii negatif bay maraysaa ethiopia dhistaankeeda iyo kabitaankeeda wuxuu qaadan doonaa 10 sannadood oo soo socota marshall plan in dib loo dhisa ay noqonaysaa maamulka jigjigana dee wuxuu ku mashquulsan yahay dadkii ku waxyooloobay tilka xumaarada iyo afarta dibadajin loo sameeyo qaar baaba sheegayba 25 kun loo soo wado meelaha webiyadii waxaas loo soo wado su-aasha saadi u weydiisay waa dadku dabcan intay sidaa sheegayeen in ariga dambe su-aasha saadi u weydiisay waxaa jirtaa qolada maamulkii dabcan iyaguna sidaas oo kale ayaa waxa weeyaan waxa xataa qoladan addisababa ayaaba ku odhanaysaba raalli miyaad ka tihiin may raalli kama nihiin nimankaas dembigooda naloo qaaday odhanayaan marka waxyaabahan adduunku ay ku baaqayeen ama iyagu ay ku hordhaceen national plan inuu sameeyo wax ku hoos jira inuu sameeyo transitional government inuu sameeyo kasoo baxaysa lamana aha inay ku hadee weel ay ku wada wadaagi doonaan dowladnimo iyo iyaga weli ay maxaabiis xidhan yihiin sax maya sideedaba ifan xataa sidan abi iyo jawaar maxamed iyo baqal kalbi lamaha inay weer ku wada wadaagi doonaan ethiopia la yidhaaho iyo qoladan hadda buuraha ka dagaalamayso qolooyinka lasii daayay tigreega waxa weeyaan dee odayaal 80 jir oo meelaha tuulooyinka kasoo qabqabsaday bay ahayd marka horeba wax mas-uul dowladnimana ayna ahayn laakiin dee odayaal sharaf ku leh dadka tigreega oo asaasiyaashoodii oo sabaad magaha oo kale iyo rag badan ay ku jiraan marka awal bay iyagu dee meel iska dhigeen oo shacabay ahaayeen marka shacab ritaan ol8jir oo ma 8jir iyo wax ka badana dee iska soo qabqabo xirxid macnaheedu wax macnaha u taraysaa ma jiro halkan waa tilmaan tv hayaada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin adin soo gudbiino warar warbixino waraysiyo aan qabanno wiik kasta haddii aad tamir kugu horeysay boggan fadlan sabskribe ku samey youtube channelka annaga si aad u noqoto ruux awooraya la socda wararka iyo warbixinada haddaad mar hore ku samaysana mahadsan halkan waa tilmaan tv hayaada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin adin soo gudbiino warar warbixino waraysiyo aan qabanno wiik kasta haddii aad tamir kugu horeysay boggan fadlan sabskribe ku samey youtube channelka annaga si aad u noqoto ruux awooraya la socda wararka iyo warbixinada haddaad mar hore ku samaysana mahadsan